taliyaha qaybta booliska ee gobolka Hiiraan Colonel Isaaq Cali Cabdulle oo u waramay idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay galood ee maalmo ka hor sameeyeen ciidamada ka tirsan kuwa booliska ee magaalada Baladweyne. Colonelka ayaa sheegay inay xalliyeen tabashada ciidamadaas oo ka cabanayay mushaaraad ka maqan muddo 4 bilood ah, wuxuuna intaas ku darin haatan xaaladdu ay degan tahay. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday jidgooyin lagu dhibaatay shacabka oo wali yaala gobolka Hiiraan, isagoo xuseyn ay og yihiin balse ay wax ka qaban doonaan. Dhinaca kale waxa uu fariin u diray taliyaha booliska gobolka Hiiraan dadka deegaanka, isagoo ka dalbaday inay kala shaqeeyaan nabadgelyada guud ee deegaanka. Abadu arrimahaas waa xalinay, ma jirtaa in ciidan ka tirsan ciidanka booliska booliska Shabeelle degmooyinka dhammaan joogaan waxa qabanka ma jiro, laakiin magaalada Baladweyne in ay ciidan ay yiraahdeen musharaan muddo 4 bilood ahaa oo bisha socotada ay ku 4 musharaan lahaayeen ay cabasho soo jeediyay, iyadana annagaa la hadalnay arrimahoodiina ku noqdeen shaqooyinkoodiin haystaan waxyaabaha youtubeyada iyo facebookyada lagu burburinaana oo waxaan sal iyo raadmina lahayn. Ciidanka mashaar la-aan ay ka cawdeen waxa jooga ciidan boliis oo federaal ah iyo ciidan boliis ah oo ciidanka loo tababaray dowladda goboleedka Shabeelle. Ciidanka mashaar la-aanta ah waa ciidanka dowladda goboleedka Shabeelle, sida la socotina dowladda goboleedyada sida Puntland oo kale, galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, dhammaan ciidamada istiidiyada loo tababaray isku siya mushaarka uu siin jiray hal meel oo mushaarka uu imaan jiray arrimo jira awood ayuu halkaas ugu galay. Haddana waxaa rajaynaynaa sidii uu dhaqsiya doona inay mushaarkooda heli dooraan oo waa laga shaqaynayaa. Marka wax weyn maahe adeer ciidanka mushaarka uu ka baxay karaa wayna helayaan insha allah, saasaan rajaynaynaa inay helaan. War rajaynaynaa dowladdu ee isbaarooyinka dee waa dhibaatooyinka jiray kamid yihiin ayagana sidii loogu gudbi lahaa isbaaro waxay dhibaato ku haysaa isu socodkii dadka iyo ganacsigii. waxaan raalinkaan ka mahayna ma aha, waxaana qorsheynaynaa insha allah tacaala arrimaha sidii loo suurin lahaa loola garan lahaa meel kasta ama haato hirshabeelle dhan labada gobolba dhibaatooyinkaas way ka jiraan inay laga suuriyeen insha allah tacaala. Waxaan rajaynaynaa madaxdan in badan laga hadlay waana laga suurin doonaa hadiraan. Hiiraan oo ay weli ka socdaan howlgallo culus oo ka dhan ah Al-Shabaab ayaa haddana waxaa weli ka jira khilaafaad dhanka maamulka oo saameyn ku yeesha gobolkaasi. arrintu waxay ka sii dartay markii uu Cali Jeete ku yimid xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawo Xuseen, waxaana weli Cali Jeete uu ku sugan yahay Baladweyne uu ka wadaa dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah Hirshabeelle. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halkay arrintu ay ku dambayn doonto. Ha yeeshee, Hiiraan ayaa waxaa lagu xasuustaa kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab oo weli ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban, ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. uga shuba iyo dahab koor nambarka xidig 1 ibr 1 afar gees.